nabaday daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa Arabsiyaan News, waxaad ku soo dhawaataan waraysi. Saxaafadeed arrinta adaba socday oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa lagu sheegay in hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu yahay mid iska horkeenaya Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Ay waxa uu Professor Muqtar Xuseen Barkhad kala mid ah moogtay macallimiinta jaamacadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahna dhalinyartii u soo taagnaa ee iska riday xukunkii macanka ahaa ee diyaaradda ay iska qacay ku qaraacay. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo moogtay aan taabanayay qaranimada iyagoon isku taaga Soomaaliland. Marka lix qodob aan soo jeedinayaa, saddex Soomaaliland bay khuseeyaan, saddexna moogtay waxa khuseeyaan dowladda fadhiirka ee kaaraha Amisom ku jirta. Waa marka ugu horeysa Soomaaliya, marka la leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya annaka ayaa moogtay halkan baa laga abuuray. Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa xudun u ahayd 1906-kii, wixii soo marayna taariikhda ku duugan yihiin. Abaal uguma qabno qori afki iyo dhiig baanu ku hadlay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta gelo ninka ku dhashay moogti dowladda hogaaminaya ma iman karo, cagaana isma saadtahay karo. Waa in Jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarteeda oo dhan ay heegan gelisaa oo moogtay loo diyaar galoobaa difaaca qaranka. Waa in moogtay Jamhuuriyadda Soomaaliland waa in jimcada quruumaha ka dhaxaysa qaybteeda human rightka, waa in moogta maxalada iyo moogta qaybta moogta maxkamadda adduunka ee Heeg labadaasiba waa inay hor dhigtaa. Waa in aan moogta in aynu ku wada hadlala miiska United Nationka, waayo moogta sovereign state waa maxay dowlad madax banaani, waa inay dhul lahaataa, waa inay dad lahaataa, waa inay lacag lahaataa, waa inay moogta ciidan iyo moogta maxalada ay lahaataa, moogta maxalada territoryga ay xukuntaa. Inagu intiiba waynu haynaa in amnigeena aynu ka ilaalinay adduunka, waxaynu ka ilaalinay moogta maxalada, waxaynu ka ilaalinay burca badeedkii, waxaynu ka ilaalinay shabaabkii, waxa aynu ka ilaalinay wax kasta oo wadamada jaarkeena oo Jibuuti ugu horeyso oo Yemen ugu horeyso oo ku xigta magaalada Ethiopia oo Kenya ku xigta oo Uganda, intani midna may degeen. Hadday halkeena sida xamar ay tahay, adduunka waxaynu kula tagno oo aynu hor joogsano ayaynu leenahay, bad baynu leenahay. Ugu dheer moogta Afrika oo dhan waxaynu leenahay macrintii, waxaynu leenahay dadkeenna iyo isku xidhan, waxaynu leenahay good governance, multi party election baynu gaarnay. In moogta qof uu doorto qofka uu doono, madaxweyne madaxweyne bedela, Afrika laguma wahayaba yaa hayaba, innaka hayna Jamhuuriyadda Soomaaliland kun lagu dhuftay kun goor baanu jibaaranay. Waa eegta aydiin meeyada dhalinyarteeda yaacasa ee moogta ragga iyo dumarka, hablaha iyo odayaasha saa isku dhexyaacaya. Haddaanu xamar saa ugu dhaqaaqno, maalin keliya taanu qabsanana. Maanta aanu xamar waxbaan ka baran jiro, waan garanayaa xaafadii Kaaraan iyo Wardhig lama dhex mari karo. Wadadii moogta maxalada badda tegaysay halkaasi ka gelasayo lambar afar buu mari kari lahay. Maanta inuu na sheegto uu kambayn inugu galo, kambayn ugu galo waa waxaan aqligi keli karayn. Xasanow, maxaad ka leedahay faragelinta qaaweyn ee xukuumadda Soomaaliya ku hayso heshiiskii caalamiga ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland la gashay shirkadda DP World? Wallahi horta aad baan ugu xumahay. Waa qof dad waa wax iska hadlay oo aan dowladna ahayn, sida loo ilaaliyo xayawaanka digaag meel lagu xereeyay oo kale ayay u xereysan yihiin oo ciidamo caalamka u ilaaliyaan. Annagu waxaan nahay dal qaranimadoodii buuxiyey oo shuruucdoodii buuxiyey oo ciidan badda leh oo ciidan militari oo saasu la rogaya leh oo shuruucdii dalka oo dhan buuxiyey. Aad baan ugu xumahay horta inay sidaa inay dhahdaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan leeyahay inaa fadhiga ka adag tahay, looma sara kaco, looma sara kaco. Soomaaliland waxaan leeyahay war waxaan la yeelan hadal basin, waxaan wax hadal yeelan furin. Waxaan aynu hadday mar dambe ino soo doontaan inu dhigta dilaacina, waxaan geebiga inu cagta marino yeelan ka hadlinba. Waxaan waxaynu u galaceen waa waxaan maanta waddanka iyagu xoog buleeyey, wad buleeyey, military buleeyey, waxa weeye waa inaan cagta marino oo inaan la hadlo. Waxaa la yeelan la furin waayo ciidan la hadlaaba ma joogto, maamisa ma laalaysa lama hadli kartid. Dadkan dad jira ma waxa weye markaa qaraanimadeena cidda soo faragelisa waa inaan ugu jawaabnaa tarays, waa inaan cagta marina kama hadlayno. Halkay mareen la weyn ogeyn inu marino horu marinay waxa weeye markaa waxa weeye waa inaynu abaalkooda marinaa. Xagga siyaasadda arrimaha dibaddana waa in la xoojiyaa,
وإن أبوات كيا وإن ملكستو وحير أي كسول جريان لقى جرعة لقى جلجلة وإن هدي الله يمسي الله شقيا كل يدبن دوين سايس كوه لا تسمله السلام عليكم ورحمة هذه أضل ما ستهاي الله يرضى هذا خذ الرب لك هذا إن خذ رو ما حد كلا هذا هاي إن فرجلين تهاي حكومة ضع أنا اسمع مول كرينا الصومالية أي كسوق عضي هشيس كعالمي هاي تمريد الصومال أنا لقى شيء شركة دي بول لقوا بالعارين يو تكدة أما مرسيدس بربرة وحن كلا هاي برتوح أرما الصومال لنا إلى هذا هاي دي بول وكل يوم نقوم هاي استان ممكن وان ممكن فيروس كي يدوي لك دعي إنه غفر جليه وان ممكن إنه غفر جليه تكدي من مامل كذي هذا وديان ما هي كتوس سي ساعتاسي هذا ودور تايمر كهركو هيا نديك تاسنا وحوت على شعب سومالي لان يحكومة لما إنه يمين يدك إنه أجانه عدو جم كوباد عتسك إيجي سمر كهربين سومالي هي سومالي واحد بضم بين الصلاة ومرني مين نان اللاوين مين نان اللاوين وحين كلا قبصتي مين نان اللاوين وما أنت أنا لبري مايو تقال أنا لتصي مايو حالك أنت بركي كم وقتا حسوق لوجي استي سودت كوينا رسم الله أنا جاي ساميسي وحسوسا تيجو ساميسي هذا البيت شيء سايم ما أنت هدي أي ثلاب سو قادان كويجي هرسين نفط وجوهرين أيام دمان قفيري قفوين وانو جوهرينا دولة دولة نو جبر بر تاجن ناي تمرد سومالن تتكي دولة دمان واسكوميت واحد نو دمر كين ميريا كود هذا إنه معارض المحافظ مر كين ميريا كود هذا إنه إناي مركي داودان النمودان لحدينين وحكا تلان وحلاني وحبا حقا يقا قد الولاد نقصوا قشان ما تشيرتو دولد يقا وانكو كالسون نهي عيدان كا يقا وانكو كالسون نهي داد كا يقا وانكو كالسون نهي مركا آدهور تكونفور كسو والوحا حكومة اللقو إلا عرلا يتانجيغا فيلا سومالي دافي كاريلا فرماش الله مقدو هذين كستوا عنكوس على عموس بلنك بلنك ماشي توجا ونكرنا ما انتوا عايدين ولا هذا ورا له هذا ورا قوس جيني أقول هذا الله أقوس ما أقرا وحبي نو ما أقرا دون يا إنه إنه بربريو وتجعل قبو إنه جو بربريو عد كستوا عالم كائن إنه درين السنة وإنه كسحره حكومة الشمال لأنه حنقر الله أقص هذا الكوس كوبي له وزارة النرمة قوية هذا الله كيو الله إلى الله إلى اليوم وحوي يعني شيء سكست أون من كان يلقينا وإنه أجانا إنه وانشل إنه دقيان والسلام عليكم ورحمة الله هذه أضل ما ستهاي ما قاعد يقول حلي علي موسى يوسف هذا أن كان هذا موضوع ما أنت هدي على هذا أي غلظا حمر أي كوه هذا يسوع وحوي يعني waxaa lay ninka diida sinaantida ninka diida sinaantina anna diid sarintiis waxaan leeyahay Soomaaliland hanuulato hanuulato waxa weeyaan hadaan mid naga hareyn mid hadaan naga hareyn boqoloosna haday gaarayso Soomaaliland waqaran jiray weeyaan wax kasta oo yimaada wax kasta oo yimaada oo ay dawladda taagta daran ee Soomaaliya dawladda taagta daran ee Soomaaliya ay nagu hayso كان بيران وحكو قبلنا ما حاتن لغو حري وحاتن لغو حري توحا لغو حري وحاتن لغو حري بيبيشي باتن لغو حري بيبيشي اياتن لغو حري وحوه يا رجي وحا نقول كل عريامي كل كل عريامي كل دبك اللوغ يستي يو كل دبك اللوغ يستي ما انت هديا لدي عقومة وذي بوحا نقول عقومة هيك بام ميل بوحا نقول دايان ما أنت هدي على إذا ذي أرين تا أي شيء جا وح الله وح كسرنا يا مثلاً هدي أنا من نجاح هرين هدا أنا من نجاح هرين قري هاي جا أنا كوجر هاي أي وقت يعني هبي نهاي الصبح نهاي أنا لقى صاروا اللي يروحون يروحون كل هاي الصور داف أورتين اللي لقوا يبني تاسع أورتين اللي لقوا يبني هدي على إذا عصر كدر شنط يا بركة قلبي ما كي قدر لا ويا لوري الصباح يروحون كل هاي وح نوتو قادنا نجمع وح ليني
waxaa ninka diida sinaantiina adladii sarayntiisa waxaan kaga baxay halkaa waa arkaysaa waa ujeeddaan waxaa ka muuqda diyaaradaas halkaa bilaash laguma saarin bilaash laguma saarin ninka doonaya maanta inuu wax diyaar la yidhahdo waxaan ku uri sheeko yaroo gaabanoon meel laba gaarsiisnayn sheeko meel labaan gaarsiinayn ninka doonaya inuu maanta diyaar la yidhahdo igu soo galaangalo taa waan diiday taa iyada waan diiday soconna mayso mana dhacayso ano waxaa lahay dowladda soomaaliya somalilan waa dowlad tashatay mogti oo codda usoo doortay oo dowlad madax bannaan weeyaan oo dowlad caalamka kusugan ay ictiraaf hesha mogti marka waxaa lahay soomaaliya fargelinta kadda soomaaliya waa dowlad tashatay horumarkii way gaadhay maanta meel waysa maraysaa waxaan leeyahay aqoonsi waan soomaalita waan aqoonsi waan tiraa oo marka imika dib u noqdo dowladdaasi dhibaato badan ma geysatay oo dad badan ay xasuqday laysay marka waxaa lahay soomaaliya waxaan leeyahay wadahadalku wadahadalku wuxuu ku jaawin in walaaltimo lagu hadlo taas agu muhiimsan maale aad iyo aad baa mahadsantahay magacaba xamse maxamed axmed baa dhawaan xamse w maxaad ka leedahay faragelinta qaawan ee xukuumadda soomaaliya ay ku soo qaaday heshiiskii dib wool ay jamhuuriyadda soomaaliland la gashay ee lagu ballaadhinay dekada berbera wallaahi waxaan u arkaa inay nasiib darro weyn tahay soomaaliland soddon sannadood bay kasoo maqneyd soomaaliya markii hore lixdankiina innaga ku darsanay innagoo shanta soomaaliyeed doonana kalgacayl macnaha soomaalinimo aan ka qabno laakiin in ku hungeyo nasiib darro maantana waxaan u arkaa inay ceeb iyo fadeexad ku tahay soomaaliya waayo soomaalilan soddon sannadood kadib arrimaheeda iyada u madax bannaan hadday heshiis caalami gelayso iyo hadday magaraas horumarkeeda ka shaqaynaysaba iyada wixeeda u madax bannaan cidna kala tashan mayso kalana tashan mayno laakiin waxaan u arkaa tiimka yara haysta muqdisho inay runtii ku hayaan faragelin ay qaawan ku hayaan soomaalilan laakiin waxaan u sheegaynaa soomaalilan imika intaa ay dowladda hayd ama soddonkaa sannadood soddonkaa sannadood ka hor dad baa u dhintay oo may ahayn wax runtii iska yimi haddii ay wax dambe yimaadaanna qaar dambe waa u dhiman doonaan waxaan aaminsanahay soomaalilan soddon sannadood kadib maanta meel ay ku noqoto iyo meel ay soomaaliya xataa tiimkan maanta haysta muqdisho ay kagala hadasho ma jirto waayo inta badan waxay sameeyaan had iyo jeer inay faragelin qaawan ku sameeyaan waad ogeed hawadii soomaalilan qaybtii sidii ay noqotay magaraasa inay runtii heshiisyo caalamiga o dhan ay runtii cunuqbatay mar fara badan ku hayso inay runtii samaysteen tiim yaryar oo dhallinyaraa oo hahadaan reer soomaaliland ama cid kale oo hadii jeer xukuumadda dhaleeceeya oo meelaha la soo dhigto gunooyin yar loo qoro waxaan u sheegnaa markaa walaleena reer soomaaliya inagu cadaawad uma hayno haddayn reer soomaaliland nahay waa dad aan walaalnahay oo wada dhalanay laakiin siyaasiyan iyo duuliyan waan kala madax bannaannahay runtii waxaan u sheegayaa inay ceeb weyn ku tahay iyaga wax kastoo sameeyaanna falcelinteeda inaynu sameyno haddaynu nahay shacabka reer soomaaliland iyo dowladdaba dhallinyaradeen iyo runtii shacabkeenna waxaan u sheegayaa dad yaroo iska maangaabaa jiro had iyo jeer lagu yar adeegto dadkaasina wax walba waxaa ka muhiimsan qaranimada qaranimada inay ilaashanno ayaan dadkan ku boorin lahaa iyagana wax kastoo ay sameeyaan waanu babac dhigannaa insha allah soomaalilandna maanta meel kasoo noqonayso ma joogto way sii soconaysaa dagaal kastoo kasoo qaadaana falcelinteeda way samaynaysaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ibraahirow maxaad ka leedahay faragelinta qaawan ee xukuumadda aan ismaamulka reer soomaaliya ku soo qaaday heshiiska ay jamhuuriyadda soomaaliland la gashay shirkadda dib wool ee lagu ballaadhinayay marsada berbera runtii waan maqlayeen wasiirka arrimaha dibadda oo maalin dhaweyd ka hadlaya dee waa wax laga xumaado runtii in muxuu ahaayey horumar dal soomaaliyeed oo horumar usoo kordhayo in muxuu ahaayey dee la carqaladeeyo ama la xumeeyo dee xadiisba wuxuu ahaa man xasada ka rasaqaka qofka maaragtay ku xaasiday waa qofku irsaaqay marka anigu waxaan leeyahy waxba yaan taa dheg loo dhigin hadalladooda markay dee hadal jeediyaanna dee hadal kale ka hor hadal kaleu weyn loogu jawaabaa marka dee arrimaha foreign affairskana wayn maxatay la xoojiyaa dee markaa dee waxaweye iyagu unbaa isxumeeyey waxaweye waa kala nooc in muxuu ahaay la yidhaaho politicalka muxuuaha siyaasadda dee aan isku biirna in laga hadlo iyo in muxuu ahaay xagga humanitarianka iyo xagga muxuu ahaay muxuu ahay horumarka developmentka in lagaa cunaqabateeyo dee qofkaasi waa qof doonaya inuu ku jiro